محاد كلا سعوطا حبنها اي حالة الله سعانود كدق الى اذا هاي اي قولها امان كاي حيرات كسور روغي طونا شعب كدن جرياش اهي كسوغان دلك الدبيد دي ساعيا وحي قادين تلابوين لما فلانا او جمهوريات سومالي لانوهر سيدا يقول دولادا انجريس كاه ايا قرب سيساي عيدا كقلب كسيدا اي جمهوريات سومالي لان كواسي او كوها ولان حسيلين تا يقعان كسوعيلين تا مقالد الله سعانود وربحنتي انها اي نكسو كوبينا قضا بداسي دنجرياش دلك دبديس كوسوغان اي سومالي لان ايا ددالة كالدوان كجري انتي اي تاقنايد حيصة دا مقالة الله سعان ودي حارون تا قبل كسول وحنا اي قولوهر لكا قارين بيش عالم كا اني فهنسيان اي ادون وينها سيدا اي وحوغة جران قوبتا نبد جليادا اي عان كاكو اهيد كموريا دا سومالي لان عيد الدولان كاكو اسي تو سفرت اللوغو في قور taasina waxay keentay qaranku inuu ka gaaro horumar la taaban karo beesha caalamka oo ay faham guud ka qaadato xaaladda laascaanood muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagnay sidoo oo kale diyaaradaha waddanka Mareykanka ayaa ku dul wareegaya magaalada laascaanood waxana ay hubinayaan sida ay wax uga socdaan iyo cid xabad joojinta ku xadgudbaysa hase yeeshee dadaalada talo ay daah dabadiisa ka wadeen shacabkan ayaa waqtigan haadirka aad dibadda u soo baxay waxana ay banaanbaxyo kala duwan ka sameynayaan wadamada mindida daabkeeda haya oo ay ka mid yihiin Mareykanka iyo Ingiriiska kuwaasi oo ay u soo bandhigayaan nabadgelyada iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Soomaaliland inay tahay laba taabtaan waxana intaas marka laga reebo socda dadaalo ay ku cadeynayaan xaaladaha waqtigan haadirka ah ka taagan gobolka Sool kuwaasi oo ay si hoose ula wadaagayaan dawladaha iyo cid kasta oo ay khusayso oo arintani faham guud ka qaadan kara tani ayaa noqonaysa isku duubnida ah iyo sida oo kale qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland inay sareeyso shacabkuna waqtigan haadirka ay meel uga soo wada jeesteen in nabadgelyadooda iyo jiritaankooda cidna wax yeelayn karin dhinaca kale adduunyada midowday ayaa waxa ay isha ku haysay muddooyinkii ugu dambeeyay xaaladda halkani ka socotay waqtigan haadirka ana waxa ay go'aan ku gaareen sida ilo wareediyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen cid kasta oo ay xaaladda laascaanood ka degilaadahay inay xanibaad ku soo rogaan iyadoo ay jiraan xubno bartilmaameed ah oo ka mid yahay garaad jaamaca garaad Cali oo markii horeba iska xanimnay isagoo muddooyinkii ugu dambeeyayba dabadmeerku ahaa miyiga gobolka Sool hase yeeshee hadda ay xaaladu sidaa iska bedeli doonto adduunyada midowday oo hore uga hadashay xaaladda magaalada laascaanood ayaa waxay sheegeen in la dejiyo sida oo kalena miiska wadahadalka la isugu yimaado hase yeeshee madax dhaqameedka halkani ku sugan arintaas dhig jalaq ayay u siin waayeen inkasta oo jamhuuriyadda Soomaaliland ay ogolaatay dhinaca kale waddanka Ingiriiska ah oo ka mid ah kuwa ugu tunka weyn qaaradda Yurub ayaa waxa uu taageeray dadaalka ay Soomaaliland ka wado gobolka Sool ee xasiloonida iyo nabadgelyada dib ugu soo celinaysa kaasi oo uu sheegay ciidanka qaranku inay guuleysan doonaan waddanka Ingiriiska ayaa saaxiib dhow Soomaaliland la ah waxana uu jecel yahay dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada halkani ka hana qaaday iyadoo uu ka dhaxayo sooyaal dahab iyo oo taariikhiga Ingiriiska iyo dadka reer Soomaaliland waxana waqtigan haadirka ah adduunka oo dhami uu ku garab taagan yahay jamhuuriyadda Soomaaliland xasilinta magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed